xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay u qabtay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Niigabiili, kuwaasi oo si rasmiya u shaaciyey inay taageero mug iyo miisaan leh u hayaan xisbiga kulmiye. Munaasabaddani oo ka dhacday hotel Boq ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee heer gobol, qaal, dhallinyaro, haween iyo aqoonyahanka beeshaasi. Guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee heer gobol Axmed Maxamuud Shirwac oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey beeshani. salaadintoodii uqaashoodii odayaashoodii dhalinyaradoodii hooyooyinkii dhammaan halkan ka taageeray ee cidintoodii u murjiyey xisbiga kulmiye ayaan mahadnaqayaa. Wuxuu kulmiye ku tartamayaa, waxqabadku ku tartamayaa, wuxuu soo gartay ku tartamayaa, wixii uu ballan qaaday oo uma daran ku dhammaystiray ayuu ku tartamayaa. Haddii lagu sheegana cid baa magaca ku maxaasatay waxay inay beeshani beer xisbiga ka mida oo xukuumadii xisbiga oo dadka dhuuxooga uu ku jira xisbiga kulmiye oo ka soo qaatay weliba halgankiina garanaya muusa waxa uu yahay. Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay caagulka beeshani oo isaguna hadalla dardaaranna halkaasi kasoo jeediyey. Anigoo ah caagulkii beesha burbure kuna hadlaya afka beesha burbure, kuna hadlaya afka cuqaasha beesha burbure, kuna hadlaya afkii sultaanka beesha burbure, kana wakiila waxaan maanta halka ka cadaynaya in ay beesha si weyn oo mugle ugu codaynayso xisbiga kulmiye. Ma isla garanay inay muuse biixi cabdi u codaynayno? Waxaan isla garanay inagoo hore u ah inaynu taageersanahay madaxweynaha mustaqbalka. Xisbiga kulmiye ayaa munaasabad ballaaran u qabtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee degmadaasi Alaybaday iyo boqolaal ka mid a taageerayaal ka soo digirugtay xisbiga mucaaradka ah ee waddani islamarkaana ahaa kuwa u bahoobay ururka Alla Aamin ayaa si rasmiya ugu biiray xisbi xaakimkani kulmiye. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Alaybada isla markaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye, cuqaal, culimaawadiin, haweenweynaha ku dhaqan degmadaasi Alaybada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: hortaalu waxa uu aada u faraxsanahay, farxad ballaaran baa faraxsanahay maadaama xubnihii ugu qaalisanaa ee ugu firfircoonaa ee geed dheer iyo geed gaabanba aanu isku fuulin degmada Alaybada ay maanta berberkayga taagan yihiin. Idinku hambalyeynaya xafladda sharafta leh ee aanu qabateen waa ku mahadsantihi. Anagoo ka nimid xisbigii waddani muddo badanna kelu haynay garanna weynay kuna soo biirnay xisbiga kulmiye. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ay nagu soo biiray walaalayaal ku soo dhawaada xisbigiinnii waa xisbi aan la kala lahayn xisbiga kulmiye. Ku soo biiray maanta xisbiga kulmiye ee uu hogaamiyayo Maxamuud Axmed Cige guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waddani iyo taageerayaashan badan ee la socda ayaan aad ku soo dhaweyn lawta xaflada la soo dhawaada baan u leenahay. gabagabadii waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray xafiiska xarunta xisbiga kulmiye ee degmada Alaybaday. Maanta waxaa loo farxada in aanu furayno xafiiskii koowaad 25 xafiis oo degmada Alaybaday aanu ka furayno oo kii koowaad aanu maanta xadhigga ka jaray. taasi ayaa loo farxada.
كلام ما أنت آدي آد في حد وين يقوى ما دام أنا الفرناي شان لا تنحفيز حفيز كوجو رجيا نكشر نحركة هو كلام وينه هرسيه إن شاء الله بإذن الله. وعلمي محمد شمع فوجان أرجع حرتها ستار تي في مقالة علي بضي.